salaamu alaahi calaykum halkani waa dunida t v qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah mahad maxamed salaad talayaah ayaa danaba sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo xabsiga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ayaa danaba sugida kuwaas oo la sheegay inay si gaara gacan saar ula lahaayeen fahad yaasiin madaxweynaha dalka uganda oo fariin u diray qaramada midoobe farxad weyn u ah soomaaliya somalilan oo shaaca ka qaaday haddii uu guuleysto hogaamiyaha mucaaradka ahi ee waddanka kenya raila odinga inuu kala shaqayn doono in madax bannaani ay ka hesho soomaaliya iyo maraykanka oo isbeddel ku sameeyey hogaanka ciidamada africom ee ka howlgala qaaradda africa si ay dowladda soomaaliya ugala shaqeeyaan sidii dalka looga xoray lahaa al-shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaynu ku eegi doonaa warka dunida t v. haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato ha moogaana subscribe saarata youtube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsaneyd. aynu ka horeyno taliyaha ayaa danaba sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad ayaa lagu soo waramayaa inuu xabsiga u dhaadhacshay saraakiil sarsare oo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin diiwaanka sirta ee ayaada naba sugida ee salooyinkii fahad yaasin uu maamulaya hay-adda. sidaynu kasoo xiganay ila wareedyo muhiim oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda kuwaasoo ay baaritaano ku socdaan. ila wareedyo muhiima ayaa sheegay in dhowr sargaal baaritaan lagu sameynayo taasoo la xiriirta sidii loo heli lahaa dembiyadii ka dhacay xarunta taliska nabadsugidda sunooyinkii lasoo dhaafay ee fahad yaasin uu majarahayay. saraakiishayla ayaa haatan lasoo wariyay inay xabsiga ku jiraan muddo asbuuc ka badan waxaa ku jira cabdisalaan cali caashi oo muddo ka tirsan hay-adda nabadsugidda ahaana madaxa ugu shaqada badan hay-adda niisa xilligii fahad yaasiin ee xarunta habarqariijana ka howlgeli jiray. cabdisalaan ayaa horey usoo noqday qeybo kala duwan madaxdooda islamarkaasna wuxuu ahaa sargaal si hoose u haya diiwaanka fahad yaasiin. ehelada cabdisalaan xaashi ayaa sheegay in muddo asbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa iyo telefoonadiisa oo deensanaa markii dabeetana ay ogaadeen inuu ku jiro xarunta islamarkaasna halkaas uu ku xiran yahay. sargaalkan ayaa la soo shaqeeyey fahad yaasin caaji daahir waxaana la sheegay inuu u qaabilsanaa dembiyada gaarka iyo xogaha macluumaadyada kuwaas oo uu keydkooda hayay. mahad salaad ayaa la sheegay in baaritaano uu ku haya dembiyadii hay-adda ka dhacay sanooyinkii ugu dambeysay gaar ahaana dilka ikraan tahliil iyo sidoo kaleeta dembiyo kale. cabdisalaan cali xaashi ayaa waxaa la sheegay in goob qarsoodi ah ay ku xireen taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka kana soo jeeda beesha uu ka soo jeeday sarkaalku waxay sheegeen in mahad maxamed salaad uu amray xariga taliyaha. mahad maxamed salaad ayaa dib u habeyn ku sameynaya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaana loo arkaa tallaabadan inay tahay mid lagu baarayo dembiyadii hay-adda ay gashay sanooyinka lasoo dhaafay. hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa isku shaandheyn ballaaran inuu ku sameynayo agaasimaha hay-adda nabadsugidda mahad maxamed salaad. madaxweynaha dalka uganda ayaa qaramada midoobe fariin deg dega u diray taasoo dan u ah jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. madaxweynaha dalka uganda iwer musefani ayaa ka dalbaday golaha ammaanka jamhuuriyadda qurmaha ka dhexaysa in cunaqabataynta hubka si deg dega looga qaado jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. hadal kooban oo madaxweynaha dalka uganda yuwer musefani uu jeediyey ayuu ku sheegay inay muhiim tahay in qaramada midoobe ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee soomaaliya uga qaado cunaqabateynta hubka si ay usoo gadato hub casriya iyo sidoo kaleeta inay awood u hesho inay soo gadato diyaarada dagaal oo ay dalkeeda ku difaacato al-shabaabna uga horeyso. madaxweynaha dalka uganda waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay awood u yeelan doonto sugitaanka amniga muhiimaduna ay tahay inay hesho awood ciidan oo dhammaystiran taas oo ku xiran in ay helaan awoodda ay ku soo iibsan karaan hub casriya. waxa uu sheegay in taageerada iyo dadaalada qaramada midoobe looga baahan yahay ee arrimaha xasilinta ay qeyb ka tahay in si wada jira looga qaado cunaqabateynta si soomaaliya ay u hesho hub ay ku awoodo inay dalkeeda ku xoreysato.
in si wada jir looga shaqeeyo amniga Soomaaliya waxa ay ku jirtaa amniga guud ee caalamka waxaana rajaynayaa in golaha amniga qaramada midoobay ay u fariisan doonaan sidii looga qaadi lahaa Soomaaliya cunqabateynta hubka Noofambar sanadkii hore ee xubnaha golaha amniga ayaa u codeeyay in Soomaaliya lagu sii hayo cunqabateynta hubka saaran inkasta oo hore looga qafiifiyay waxana marar kale tahay la filayaa in golaha ay ka doodaan sidii Soomaaliya cunqabateynta looga qaadi lahaa madaxweynaha dalka Uganda oo ah sargaal sare oo khibrad u leh ciidamada muddo ku dhow 10 sano ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay hesho awood military taas oo u baahan in ay hesho hub casri ah oo ay ugu babacdhigi karto kooxaha kale ee ka soo horjeeda madaxweynaha dalka Uganda waxa uu sheegay in dawladda Uganda ay door muhiim ah ka qaadanayso sidii Soomaaliya looga saari lahaa liiska cunqabateynta wadamada ay saaran tahay ee dhinaca hubka in dawladda federaalka Soomaaliya ay hesho hub casri ah waxay ka saameyn doontaa dhinacyada amaanka iyo in ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay helaan hub casri ah Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay doonayso in madaxweynaha waddankaasi Kenya uu ku soo baxo doorashada ka socota waddankaasi Raila Odinga oo mucaarad ahaa muddo badan xukuumadda Soomaaliland waxay naawuleysaa in jiidada codaynta ay u ilaato dhinaca hoggaamiyaha mucaaradka ee muddo badan xukunka doonayay ee lagu magacaabo Raila Odinga Raila Odinga ayaa si weyn Soomaaliland u sheegtay inay taageero uga heli doonto hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Raila Odinga waxa la sheegay in taageero uu ka helayo inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankaasi Kenya, inkasta oo uu kala kulmayo cadaadis xoogan madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya. William Ruto oo asaguna daneynaya xilka madaxweynaha tartanka oo u dhaxeeya ilaa iyo 4 musharax waxa la sheegay in ay iminka dadaalka ugu xoogan ay gelinayaan shacabka waddankaasi Kenya inay kala doortaan William Ruto iyo Raila Odinga Raila Odinga ayaa hore u balan qaaday in Soomaaliland ay u aqoonsan doonaan dal madax bannaan hadii uu ku guuleysto talada dalka Kenya waxaa sidoo kale la aaminsan yahay Raila Odinga inuu gacan saar leeyahay dawladda Soomaaliya taas oo markale ta bedeli karta mowqifkiisa ku wajahan Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland ayaa laga soo wariyay inay ku qaracsan yihiin xilka madaxweynaha uu ku guuleysto Raila Odinga si ay Soomaaliland uga raasato aqoonsi buuxa oo ay ka hesho wadamada caalamka Mareykanka ayaa beddelay istaraatiijiyadiisa dhinaca amaanka ee qaaradda Afrika. Dawladda Mareykanka ayaa isbeddel ku sameysay taliska ciidamada ee u qaabilsan qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM. General Michael Lang ayaa waxa iminka uu la wareegay xilka taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaabilsan qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM. Xafrad ka dhacday magaalada Stuttgart ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxa lagu soo waramayaa inuu xilka kula wareegay sharaf ayay ii tahay inaan hortiina soo istaago anigoo ah taliyaha cusub ee AFRICOM ayuu ka yiri xafladda xil wareejinta waxa uu rajeeyay inuu door muhiim ah ka qaadan doono mas'uuliyiinta hoggaaminta ciidamada xirfadlayaasha kartida leh ee AFRICOM iyo dhammaan qaybaha kala duwan isla markaasna ay garab istaagi doonaan saaxiibadooda ay xulufada leeyihiin ee qaarada Afrika taas oo uu rajeeyay inay nabad iyo baraarada ku wada hawlgalaan sargaalkaana xilka la wareegay ayaa hoggaamin doona ciidamada u qaabilsan qaarada Afrika Mareykanka Sargaalkan ayaa ah taliyihii lixaad ee AFRICOM tan iyo markii taliskaasi la aasaasay sanadii 2008. Laarjini waxa uu ka soo qalin jabiyay jaamacadda University of Texas. Waxa uuna horay u soo noqday sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka asagoo ciidamada ku biiray sanadkii 1985. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goob jooga xogayaha gaashaadhiga Mareykanka iyo sidoo kale dad gaaraya 400 oo marti ah oo ka kala yimid caalamka oo idin warka ka daawanaysa dunida TV waageynta sidaasi nabadgelyo waageynta sidaasi